kulan wacan oo wanaagsan saaxiibaya ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka waa 15ka bisha 5aad ee May qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgalkii mucjisada lagu tilmaamay ee dagaalyahanada xamaas ay ka fuliyeen marinka rafax israa'iil saldhig ay ku sugnaayeen ayay godad ka hoos qodeen kadibna weerar ka fuliyeen dibna isaga laabtay godadkoodii iyagoon wax dhib ah la kulmin sawirro iyo muuqaallo ka turjumayo qaabkii weerarkaas uu u dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa xisbullahna waxay sheegeen inay soo rideen buufin basaas ahayd oo dhanka israa'iil ka timid waxaa intaasi raaci doona khubarada militariga ilaa iyo hadda falanqaynta cusub oo ay la yimaadeen ee la xiriirta taaktikada cusub oo ay xamaas ku dagaalamayaan taasoo ka duwan taaktikadii ay dagaalka kula jireen israa'iil bilihii lasoo dhaafay igu soo biiro asxaabteenna ka mid noqo subscribe tsr haddii aad igu cusub tahay horey haddii aad ila joogtana waad maasan tahay muuqaalka laegtaha ka ilaabin saaxiibyaal waxaan ku bilaabayaa howlgalkii mucjisada ahaa ee marinka rafax ka dhacay si kooban haddii aan idinkula wadaago wuxuu ahaa saldhig militari ama meel yar oo ay militariga israa'iil isku urursanayeen halkaasna waxaa ka dhacay howlgal ay xamaas ka fuliyeen oo baraha bulshada muuqaalkan si weyn u qabsaday sidee haddaba wax u dhaceen muuqaalkan aad arkaysaan ama meeshan aad arkaysaan waa saldhigga militari ee ciidanka yuhuudda micnaha waa meel yar oo ay isku urursanayeen oo dad shacaba ay deganaayeen balse horey dadkaas ay uga qaxeen waxaad meeshan ka arki doontaan marka xamaas dagaalyahanadooda oo kasoo dhex baxaya god meeshan hadda aad arkaysaan goday kasoo baxayaan godkan ay kasoo baxayaanna wuxuu ku dhex yaalaa xeradaas ama saldhiggaas ay militariga israa'iil joogaan laba dagaalyahanna ayaa meeshan kasoo baxay marka kadib waxay haystaan miinooyin kan aad arkayso waa miino laba miino ayaa haystaan kan iyo kan kale aan hadda idin tusay labadan miino marka waxay sameyn doonaan labadan dagaalyahanno intay soo qaadaan miinooyinkan ayaa waxay ku xiri doonaan taangiyada militariga ee israa'iil saddex taangi ayaad halkan ku arkaysaa marka muuqaalkan wuxuu ina tusayaa labo ka mid ah saddexdan taangi ayay miinadaas dagaalyahanadan gadaal oga xiri doonaan wayahay muuqaalka haddii aan sii wado dagaalyahanadii way soo baxeen hoggii ay kasoo baxeen xusuusnow hoggan wuxuu ku dhex yaalaa saldhigga militari ee yahuudda ay leeyihiin waa ka mid aad arkayso dagaalyahan isaga kamerada ayaa wejiga oga xiran isaga ayaa duubayaa dagaalyahankan kalena waa kan waad arkaysaa minadan culayskeeda uu qaadi la-yahay intay la dhan tahay labadan ayay ku socdaan marka midna kamerada wejiga oga xiran tahay oo hubkii miinadii ayuu hayaa dagaalyahankan kalena waad arkaysaa miinadii ayuu hayaa way soo baxeen marka ilaa waxay yimaadeen taangiga gadaashiisa saddexdii taangi aan idin tusayay laba ka mid a ayaa la beegsan rabaa ayay yimaadeen habay yimaadaan ma xumo meeshan waxaad ka arkaysaan calaamada casaanka ah la saaray waa askari militari ah oo yahuud ah ma arko labadan dagaalyahan ee xamaas ee joogo taangigan hadda aad arkaysaan gadaashiisa dambe isagana waa kuu sii socdaa labadan dagaalyahanno ma arko marka labadii dagaalyahan waxay sameeyeen taangigii militariga israa'iil ayay kusoo xireen labadii miino labadaas taangi kadibna way iska soo laabteen markay soo laabteen meeshan haddana waxaad arkaysaa haddana guryo ayaa ku yaala laba dabaq ilaa iyo saddex dabaq kaasuu fog yahaan filayaa laakiin dabaqan iyo dabaqan ayaa saldhigga ku yaalaa meeshan saddex taangi oo kale ayaa yaalla arrintiis weydiinta mudan marka waxay tahay taangiyadan ciidamaha ku jira guryahan ciidamaha ku jira oo militari ah oo si ay kor oga fiiriyaan xaaladda haddana dagaalyahanadan meeshan joogay oo labadan taangi ku xiriyay miinooyinka ma arkaan waa sababta loo leeyahay marka howlgal mucjiso ah ayuu ahaa intaasi kadib haddana intaas kuma ekaanin oo waxay sameeyeen dagaalyahanada xamaas waxay soo qaadeen
godka hoostiisa ay kasoo bixeen carada ayuu ku duugnaayeen filay markii hore gantaalkii caan baxay ee la odhan jiray Aliyasiin boqol iyo shan. Aliyasiin boqol iyo shan waxaa la doonayaa in lagu garaaco markan taangigan calaamada casaanka ah ee la saaray. Waa un isla saldhigii waxaan ka hadlayn oo dhan hogga meelahan oo kale kasoo baxeen taangigan aarada gantaalkan ood arkaysaana waxaa la rabaa in lagu dhufto Aliyasiin kan meesha yaalo, labadii kale ee qol dhinacan ku jiray waxaa lagu soo xiray miinooyin, laba miino oo la rabo una hal mar in botonka ama remote-ka loo daaro si uu u qarxo. Meeshan oo dhanna militarigii Israel iyagoo joogo way garan laayihiin wax meeshan ka socdo iyo dhaqdhaqaaqa ee meeshan ka socdo. Kadib raggii waxay kusoo laabteen hoggii, hogga waa kood arkaysa dibay ugu soo laabtay. Marka hoggan qaabka uu u qodan yahay xitaa marka la fiiriyo waa god gordho la qoday ayuu u egyahay, hog ama god gordho la qoday ayuu u egyahay. Waayo malahan shamiitadii dhinacyaha laga saari jiray iyo nashnashayntii lagu yaqaanay gudadka Xamaas malahan, marka waxay u muuqataa mid gordho la dhisay inuu yahay. Waxyar kadib waxaad arkaysaan waxaa meeshii yimid diyaaradihii helikopterka ahaa oo bilaabay inay daadgureeyaan dhaawacyadii ka dhashay miinodii, labadii miino ee taangiyadaas lagu xiray iyo kii kale ama taangiga kale ee lagu garaacayay Aliyasiin boqol iyo shan. Sidaas ayuu howlgalkaas u dhacay. Marinka Rafax ayuu ka dhacay. Waad arkaysaan helikopterada. Sababta aan hor u geynayo waxaa weeye in muuqaalkan YouTube-ka aan ogoleyn. Intaasi keli kuma ekaanin, haddana waad arkaysaan muuqaallo kale ayaa jiray oo isla muuqaalkan weeye oo Xamaas ay soo saareen, laakiin qaybta dambe micnaha waxay sidoo kale sameynayeen inay gantaal ku garaacaan taangigan haddaad arkayso oo aan raadi ahaa taangigan aad hadda arkaysaan ee Aliyasiin boqol iyo shan isagoo qarxay waa kan. Sidaas ayuu hawsha ahayd. Meelaha ay ka tuurayaan waa meelahan oo kale, yacni waxaa hadda yimid qaab kor looga keenayo Aliyasiin boqol iyo shan taangiyada in kor looga keeno. Markii hore in caadi loogu dhuftay aan jirtay, hadda kor ayaa looga keenayaa. Sawirada qaarkooda ood arkaysaan guryahan ayay ku dhex dhuuntaan inta badan Xamaas, halkan ayayna kasoo tuuraan gantaalka aadka u canbaxay ee Aliyasiin boqol iyo shan. Tusaale ahaan hadda god waxay ku jiraan qolalkan ayay ku jiraan waa labo, kan dambe oo kamerada ay ugu xiran tahay wejiga iyo kan hore, labadaba gantaaladii ayay haystaan. Kadib markii ay soo galeen waxay doonayaan inay beegsadaan gantaal taangi meeshan yaalla, taangi halkan yaalla ayay doonayaan inay beegsadaan oo militariga Israel ay leeyihiin. Sidaasi ayayna wax u fuliyaan ururka iska caabinta ee Xamaas. Markasta waxaan jeclaa muuqaaladan inaan idin la wadaago, laakiin ima suuragelin balse iminka si kookooban ayaan idinkugu fahansii ayaan filayaa qaabka ururka iska caabinta ay u fuliyaan weeraradooda, gaar ahaan weerarkii cajaa'ibka lahaa ee shalay ama saacadihii lasoo dhaafayba ay ka fuliyeen marinka Rafax. Wixii soo kordha akhbaareedkana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana waxaan isla fiirinaynaa Xisbullah warkii kasoo baxay oo ahaa inay gacanta ku dhigeen buufin basaas ahayd oo dhankaasi iyo Israel laga soo ganay. Siday wax u dhaceen? Xisbullah waxay soo bandhigeen muuqaal muujinayo iyaga oo soo riday buufin la sheegay inuu ahaa mid sirdoon oo ay adeegsanayeen ciidanka Israel oo dul heehaabayay dhankaasi iyo xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo Israel. Xisbullah waxay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalada buufinkaasi. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen iyaga oo gantaalo ku garaacay dhismayaal ay ku sugnayeen ciidanka Israel, weliba ilaa iyo saddex dhisme ay gantaalo ku dhufteen. Waxaana kasoo muuqanayaa ciidanka Israel oo deegaan dhanka xadka ku yaalla ay si tartiib ah isaga jooga oo isaga baashaalayo, kuwaas oo mid ka mid ah gantaalada Xisbullah lagu dhuftay. Waa muuqaaladii ugu dambeeyey oo Xisbullah soo bandhigeen afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay. Waa hagaag. Haddaba dhanka iyo Gaza haddaan wax yar kusoo laabto, khubarada arrintan maxay kaleeyihiin? Al-Falaaxi oo aad garanaysaan khabiirka militari oo u warrama inta badan Aljazeera wuxuu leeyahay ciidanka Israel ee jooga waqooyiga Gaza malahan hadaf iyo howlgal gaar ah
oo ay doonayaan inay waqooyiga qasa ay ka fuliyaan. Taasina markaa waxay horseeday buu yiri in ururka iska caabinta ee Hamas ay ka faa'iideystaan oo ay sida ay rabaan ay ka yeelan militariga. Wuxuu intaas ku daray isagoo ka qaybgalay barnaamij telefishinka ka baxayay in militarigan waa kuwa Yahuudde aanay garanaynin xarun rasmi ah oo ay saldhig ka dhigtaan. Sababtuna waxa weeye weerarada ku dhufo ee ka dhaqaaqta ah oo ay Hamas kala kulmayaan. Marka waxay noqdeen inay marba dhinac u guuraan. Taasina waxay curyaamisay howlgalladooda, qaabkay u qaadayaan iyo sida ay wax ka yeelayaan ma yaqaanaan. Sidaasi daraaddeed laba arrin boo isugu darsantay: inaanay saldhig lahayn iyo meel ay ka dagaalamaan oo xarun dhexe u ah oo ay istaraatiijiyadda iyo howlgalladooda ay uga baaraandegaan ma lahan. Waa midda labaad, waxay noqdeen ciidan marba dhinac u guurayo. Labadaasi qodob darteed Hamas iyagana way ka faa'iideysteen. Taasina waxay horseeday in maalmihii lasoo dhaafay guulaha ugu badan Hamas ay ka gaariyeen dagaaladii soconaya. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray Al-Falaaxi in meelaha ay waqooyiga Qasa ka joogaan militariga Israel inay yihiin meelo halis ah, wadooyin iyo deegaano micnaha aad u kooban oo ay Hamasna aad u garanayaan oo ay og yihiin meesha laga galo iyo meesha laga baxo. Taasina khatar ayay gelisay militarigii Yahuudda. Wuxuu leeyahay marka waxa macquul ah in 100 askari laga dilay militariga Israel isbuucii lasoo dhaafay ama hal isbuuc gudaheeda, taasi oo baranka soo dhigayso sida dagaalka uu aadka ugu culus yahay. Intaas ayaan barnaamijka ku soo afmirayaa nabadgelyo.